Awena ban jeclaaday idan taawana tusaya hanaayi hanaay aashiqaagu siduu igu weeyahay qalbiga ka war oriis cili doomiyaha guud ee Cabdirashiid Ateye doomiyaha TV-ga halka lagu soo marti qaaday sida sharaf tale xafladan soo abaabulay iyo dhalinyarta aad ka halka uga shaqeynaysa BC 24 TV dhammaantiin baad baan idin salaamayaa. Mr. Hitigar Fogo